ururka samafalka Soomaaliyeed ee Al-Fatarast ayaa dhaqaalo gaarsiiyay qaar ka mid ah qoysaska danyarta ee ku dhibaataysan magaalada madaxda gobolka Bokool ee Xudur waxaana dadka ka faa'iideystay isugu jiraan dadka qaba baahiya gaarka ah dad agoomo haysta iyo kuwa danyar ah oo dabshidkii xitaa la asanaa Aamina Xasan Maxamed oo la soo wakiishay deeqdan lacagta ah isla markaana ku wareejisay dadkii loogu talagalay ayaa markii hore faahfaahinaysa deeqda iyo dadka ka faa'iideysanaya hay'ad la eero Alpha Trust aniga dad aan baahanayay gargaarna aan baahanayay deeqna aan baahanayay xil toosan oo dhabyaalina ka toostiya nasiib joonagti dad naafe aan shaqaysado korna curyaamiga aan shaqaysado korna ya nasiib joonagti qaar ka mid ah qoysaskii la gaarsiiyay deeqaha ayaa iyagana ka mahadceliyay adduunyada aakhirada ayu adduunyaar lama dhihirid baadan sawbi ilaahay jehidiis hanuma tabar ilaahay yalle tabar hanuma haayti adey eena maxamed ee yaayina mudarsan wada tin aakhara mudarsan aan wada nan ka dibir maharan ka hayna hanuma dawaato sunana yaayina dawaato ku bi tin aakhara antaas doon aan baahnaayn dad uryaan ay shaqaysato koroonayn dabaa toosan geek anti dibutin aan doayn muraajo allan weela kala allah si antaas siin halni ilaahi muhalla siin doayn muraadkin aan siin weela baasna la kasi may keen tara doont baasil may in tara doonte ulaade baahnaay wal baaga nooba waysinaay nooba waysinaay hanu aan noolani hatmadan alhamdulillah iska maayo ulaadkiin roob ulaad shan u dhugu shan antaasa geeg hata geeg nolol in hala alhamdulillah ilaahay wali ku tuugay muslimiinta hanin gortay hanin lagu xubootay aragdeeda horta sidii sadaqa yar aqmale adduun ii aqrab in ilaahay ku guulay sidoo kale gudoomiyaha ururka samafalka Alpha Trust Daahir Cali Kulmiye ayaa sheegay in mar walba ay garab taagan yihiin dadka dhibaateysan waxaan dibka la qaybsanaynaa walaalaheena Soomaaliyeed ee ku dhibaateysan gobolka Bakool ururka Alpha Trust waa urur samafal ah oo loogu adeega dadka danyarta ah ee Soomaaliyeed. Waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan xubnaha ururka oo mar walba u taagan gurmadka dadka Soomaaliyeed. Ma ahan markii ugu horeysay ee ururka Alpha Trust uu gurmad dhaqaale gaarsiiyo deegaanada hoos yimaada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoo hore uu ururka mashaariic kala duwan uga hirgeliyay magaalooyinka Marka iyo Baydhabo. Xudun Xusni, Xudur, Bakool.